haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi dhawadiyaan kusoo dhawaaday calansiyo media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saaro kombeel ku furo taa wararkii ugu dambeeyey waxaa cabsi xooggan wada qaba wariyaasha ka howlgala magaalada muqdisho isla markaasina warar ka soo baxaya filla soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne farmaajo ayaa waxaa la leeyahay qarax kasta uu dhaco isla markaasina musiibo kasta dalka ka dhacdo wariyaasha waa in taleefanada laga qaadaa isla markaasina qaarkood la jirdilaa qaraxii maanta ugu dambeeyey ayaa wariyaal tiro badan halkaasi loo diiday isla markaasina wariyaasha oo cabasho xooggan ka muujinaya ayaa waxa ay leeyihiin ilaalada filla soomaaliya ayaa qaarkood maanta taleefanadii ka wada aruursaday isla markaasina jirdil xooggan u geystay wariyaal ah halkaasi oo qaarkood kaamirooyinkii laga darbeeyey si kastaba ha ahaatee xorriyad la-aanta hayso wariyaasha ka howlgala magaalada muqdisho ayaa isa soo taraya isla markaasina xubnaha mucaaradka ee dalkeena soomaaliya ugu horeeyo xisbiga madasha qaran ayaa in badan ku celceliyey inaan la caburin shaqsiga soomaali isla markaasina loo ogolaado inuu si xura u ahdlo sidoo kale wariyaasha ayaa meel sare ka jooga isla markaasina sheegeen in wariyaasha si toosa loo deeyo isla markaasina si ay u tabiyaan bulshada soomaaliyeed wariyaasha waad u yeeranaysaan markii aad rabtaan inaad wax baafisaan ama inaad ma aragtay qof raadisaan waad u yeeranaysaan laakiin markii khasaare ay dhacdo waad celinaysaan oo waxaad diidan tihiin miyaa in dadkii eheladii ama dadkii soomaalida la gaarsiiyo taasi macquul ma aha wariyaha markasta waa loo baahan yahay haddii dhibaato jirto inuu faafiyo si dadka loo caawiyo haddii ay arrin dhacdane waxaa la leeyahay waa qasab in uu dadka usoo goobaa haddaba qodobadii ugu weynaay ayaa iminka caawa soo baxaya iyo weerar culus oo lagu haya filla soomaaliya kala saxufiyiin ah oo ku nool magaalada muqdisho isla markaana maanta degay goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa qaarkood la jirdilay qaar kalena handadaad culus loo geysaday faysal cumar oo sawir qaade u ah wakaaladda wararka ee reuters oo la hadlay radio knn ama radio kulmiya magaalada muqdisho ayaa dowladda ka codsaday in wax laga bedelo qaabka xun ee waqtigani loola dhaqmo wariyaasha soomaaliya ee ka howlgala magaalada muqdisho isla markaasina uu yidhi tii maanta ugu dambeysay ayay ahayd mid felxun si kastaba ha ahaatee filla soomaaliya ayaa waxaa la leeyahay maalmihii ugu dambeeyey caawaba ha ugu dambeysee cabsi xooggan ayaa ka jirta aagaasi waa ay xiran tahay kontrool kastana feejignaan ayaa jiro sidoo kale waxaa la leeyahay ciidamo amis ama ciidamada nisa ka tirsan ayaa xaafadaha magaalada muqdisho gaar ahaan xamar jadiid si xun u galay isla markaasina irdaha ku jibanaya ayaa la leeyahay bunduqyo ama qoryo rasaas ah si ay halkaasi u raadiyaan dad ay baadigoobiyaan khasaaraha waxaa layidhi khasaaro hor leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa sababay qaraxii maanta barkadii ka dhacay ee bar kontrol oo ku taala isgoyska sayidka ee magaalada muqdisho isla markaasina u dhow filla soomaaliya taas ayaa sababatay caawa inuu farmaajo arrintaasi murugo weyn ee ku abuurta maadaama qaraxyadii ay ka dhacayaan meelaha filla soomaaliya u dhow sidoo kale ra-iisul wasaare khayr ayaa caawa fiidkii hore si deg dega ugu soo laabtay magaalada muqdisho safarkaasi oon la qorsheynin ayaa la ogeyn sababta u yimid magaalada muqdisho iyadoo la ogaay inuu dhow samareeb jooga isla markaasina uu danaynayay in maamulka halkaasi ka jira oo isku dubarido si kastaba ha ahaatee cabsida xooggan ee filla soomaaliya iyo jirdilitaanka wariyaasha magaalada muqdisho ayaa isa soo taraya haddii aanu dhinaca kale eegno guddoomiye cumar finish oo la kulmay ama kulan la qaatay guddoomiyaha madax bannaan ee doorashooyinka xalima yaray guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar cismaan cumar finish iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka xalime ismaaciil ibraahim xalima yari ayaa ka wada hadlay sida loogu diyaar garoobayay arrimaha doorashooyinka soo socda ee dalka habka loo qaban doono doorashooyinka la filayo inay dalka uu ka dhaco si kastaba haatee xalime yari ayaa wada qorsho cusub isla markaasina dad badan ay kasoo horjeestaan sida ay isla garteen ayaa ah in magaalada muqdisho keliyaha lagu qabtay doorashooyinka madaxweynenimada 2021 taasoo shacabka muqdisho in yaroo la diiwaan geliyo codbixinta ay ka dhiiban doonaan degmooyinka muqdisho sanduuqyo la dhigo isla markaasina ay noqon doonta mid aan lagu heshiinin maadaama arrintaasi aan ahayn mid baarlamaanka lasoo marsiiyey si kastaba ha ahaatee haddii xalim yari arrintaas ay sameyso ayaa waxay noqon doontaa caqabad weyn isla markaasina lagu qancin doonin doorashooyinkaasi waa arrinta khatarteeda leh in guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka ay diyaariso doorasho aan soo marin baarlamaanka soomaaliya maadaama uu dalkani maamulkiisu yahay nidaami baarlamaana isla markaasina sharci walba oo la dejinayo ama wax walba la qabanaya uu baarlamaanka soo maro kulanka oo ka dhacay xarunta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee ku leeyihiin taas oo ku taala madaxtooyada qaranka ee filla soomaaliya ayaa guddoomiyaha gobolka banaadir waxa uu ballan qaaday inuu la shaqayn doono guddiga doorashooyinka qaranka isagoona sidoo kale u mahadceliyay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee gabadha lagu magacaabo xalime yaray
sikastaba haatee xaliimiyada iyo hawsha ay wada ayaan u cuntumeen in mucaarad isla markaasina waxaa la leeyahay doorashooyinka madaxtinimada waxaa soo dooran doona labada aqal waa aqalka sare iyo baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa madaxtinimada dooran doono taas oo noqonaysa in madaxweyne kasta isa soo sharaxayo inuu malaayiin dollar ku bixiyo maadaama codad fiican u baahan yahay taas oo ah xildhibaan kasta xildhibaan gado kadibna ha ku codeeyo si kastaba ha ahaatee taasi ayaa iminka waxay noqonaysaa khasaaraha ugu badan maadaama waddanka iminka doorashooyinkii ay soo dhow yihiin dowladdana ay tahay kala guur isla markaasina loo kala xaglinayo sidii lacag loo dhici lahaa si kastaba ha ahaatee shalay ayay ahayd markii eedeyn xooggan loo jeediyey maamulka filla soomaaliya isla markaasina laaluush iyo maaragtay waxyaabo badan fara badan isdaba marsiyaan si kastaba ha ahaatee arrintani meeshii ku biishubata ayaa la arki doonaa baarlamaankana waa uu ka hadli doonaa daawada nala joog oo daawo qeybaheena xiga fadlan subscribe saar gombeelka furudaa wararkii ugu dambeeyey qaraxii maanta ka dhacay ayaa waxaa isu soo taraya mas-uuliyiinta halkaasi ku dhintay lasoo shaacanaya isla markaasina khasaarihiisa inta badan ay qariyeen booliska dalka soomaaliya isla markaasina ay rabaan inay shacabka soomaaliya ka qariyaan waxaa la leeyahay dad badan oo ganacsato ahaa oo aagga qaraxa uu ka dhacay ku yeelay ayaa iminka la la-yahay halkii ay la wada qaaday taasi waxaa xusid mudan wariyaasha halkaasi tagay ayaa life usoo duwiyey inaysan goobtan tegin isla markaasina gawaari badan halkaasi ku gubatay si kastaba ha ahaatee dowladda soomaaliya ma booliska soomaaliya markii ay halkii nadiifiyeen kadib ayay wariyaasha usoo deeyeen ayagoo aqarinaya dhimashada iyo dhaawaca rasmiga ah haddaba mas-uuliyaddii ugu labadii mas-uul ee ugu waaweyneed oo ku duuriyeeta maanta ayaan soo qabanaynaa waxaa isa soo taraya khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee isugu jira qaraxii maanta barqadii ka dhacay bar kontrol oo ku taala isgooyska sayidka ee magaalada muqdisho isla markaasna laga ilaaliyo madaxtooyada filla soomaaliya dadka khasaaraha ku dhintay ama khasaaraha uu soo gaaray ayaa waxaa ka mid ah agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda haweenka bilic ismaaciil diiriyo iyo ninka lagu magacaabo cabdirashiid sharaar oo ka mid ahaa la taliyaha xafiiska gudoomiyaha gobolka gudoomiyaha golaha shacabka isla markaasina mursal oo ah gudoomiye mursal oo ah gudoomiyaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya haddaba xubintaasi ayaa waxaa leeyahay waa xubintii ugu sarreysay ee halkaasi ku dhimata si kastaba ahaatee allaha u naxariista ayaa laleeyahay kaasi waa lasoo xaqiijiyey sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin kale oo dad kale oo ku dhaawacmay qaraxaasi kuwaas oo lagu dabiibayo qaar ka mid ah isbitaalada magaalada muqdisho isla markaasina qaarkood aan la ogeyn inay geeriyoodeen iyo inay nool yihiinba afhayeenka maamulka gobolka banaadir saalax dheer oo been aada u culus u sheegay warbaahinta ayaa sheegay waxa uu sheegay in qaraxa ay ku geeriyoodeen 3 ruux oo keliya lix kalena waa ay ku dhaawacmeen walow dhimashada ay intaasi ka badan tahay maadaama la arkayay bajaaj ee dad ka buuxaan halkaas ku gubatay iyo gawaari fara badan oo dadkii saarnaayen gebi ahaantoodba gaariga u gubtay taasi ayaana la leeyahay inta badan waa ay ka badan tahay dhimashada maadaama gaarigii oo burburay halkaasi laga soo qaaday la leeyahay shacab ayaa saarnaa si kastaba ha ahaatee allah u naxariista ayaanu leenahay laakiin booliska soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeysa wada inay khasaare kasta ama dadka dhibaatada soo gaaro ay si weyn u been sheegaan halkaa naga daawanaysaan waa calan sida media fadlan nala joog war dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka galmudug ayaa isa soo taraya wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka galmudug iyo halka la kala marayo ayaa lasoo bandhigay xulista xildhibaanada baarlamaanka galmudug ayaa si rasmi ah loo bilaabi doonaa sida ay shir jaraa'id ku dhawaaqeen guddiga farsamada iyo maamul dhisida dowlad goboleedka galmudug isla markaasna ra-iisul wasaare xeer halkaas ku sugan yahay guddiga waxay sidoo kale sheegeen in la xaliyey dhammaan tabashooyinka ay qabeen beelaha qaar sidoo kalena raaligelin buuxda laga siiyey bulshada galmudug dib u dhici ku yimid xulista xildhibaanada isla markaasna la rabo in iminka la dardageliyo xilligan wixii ka dambeeya si toos ah ayaa loo gudageli doonaa xulista baarlamaanka galmudug loona baahan yahay in xildhibaanada ay diyaar garoobaan doorkooda cusubna ay baarlamaanka galmudug ku sheegaan isla markaasina lasoo daabaco inta badan inkastoo guddiga ay sheegeen inay xaliyeen khilaafaad jira haddana waxaa jira weli qaar ka mid ah beelaha oo tabashooyinka qaba kuwaas oo ku doodaya in la bedelay saxiixayaashii rasmiga ahaa ee odayaasha qaar waxaa keliyaha oo la og yahay in laga heshiiyey 20 xildhibaan ee ahlu sunna wal jamaaca balse aysan jirin wax kale oo la og yahay oo xal waara laga gaaray ayaa la yidhi hawsha qabsashada doorashooyinka galmudug ayaa qaadatay muddo badan waxaana dowladda soomaaliya lagu eedeeyey inay u qoran yihiin 69 xildhibaan iyadoo aysan jirin hal oday dhaqameed oo lagala tashtay taasi ayaa keentay in iminka weli khilaafka uu kasii jiro si kastaba ha ahaatee arrintaasi ayaa iminka guddiga waxa ay sheegeen inay gebi ahaanba soo gebagabeeyaan isla markaasina soo dhammaystiraan maamulka galmudug cusub halkaasina ay ku fidhiisiyaan madaxweyne filla soomaaliya ama nabad iyo nolol wadato halkaasina kasoo jabhadeeya doorashada soo socota ee 2021 si halkaasi farmaajiyi khayra dib ugu soo laabtaan
sikastaba haatee fooda ayaa la isku saaran yahay musharaxiin badan oo mucaaradka wataan ayaa jiro sidoo kale nabad iyo nolol qaar wata ayaa jira waa la isku xusul duuban yahay daawade nala joog oo daawo qaybaheena dambe ee wararkayna haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynaydaan gadaalka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi